gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa maalintii labaad hoggaaminaya howlgalka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ka wadaan dhulka hoodka ah ee ku yaala inta u dhaxaysa degmooyinka Mataban iyo magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa sheegay in ujeedka howlgalka ugu weyn uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka, waxaana howlgalka qayb ka ah saraakiisha ciidamada qalabka sida oo uu hoggaaminayo taliyaha guutada shanaad qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Colonel Maxamuud Xasan Ibrahim Bakay iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Col Isaaq Cali Cabdulle. Si shacabka looga dulqaado Al-Shabaab, maamulka gobolka Hiiraan wuxuu juhdi badan ku bixinayaa sidii dadka iyo deegaanka looga xoreyn lahaa, looguna soo celin lahaa xasiloonidii iyo horumarkii ay lahaayeen shacabka, ayaa yiri gudoomiye Jeete. Sidoo kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa carabka ku adkeeyay sida ay muhiimka u tahay in la helo amni lagana adkaado Al-Shabaab si shacabka ay u helaan kalsooni iyo adeeg dowladnimo, islamarkaana howlgallada ay sii socon doonaan. Annaga maalmahan baa waxaanu ku jirnay howlgallo aan kula tacaalayno nimankan imtixaanka ee shabaab ee ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda cadaystay, allihii abuurayna danuub inay ka galaan oo ay been ka sheegaan ayadana cadaystay. Waxaan rabaa laba arrimood saaka inaan fariin u diro ama aan la wadaago waxa runtaa oo jira. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, waxaanaan biri qaba karin ayaan maanta qaba karnaa, oo maxay yihiin maanta waxa abaabulan dadka, waxaa diyaarsan rajo badanna laga qabaa. Doorkii dowladnimo ayaa shacabku rajo ka sugaya oo rajo ka qabaa inuu helo. Waxaan codsanaynaa oo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda gaashaandhigga taliska xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa maanta fursadaan haysanaaye fursadaa inaan nalaga beer dareen in laga dulqaado dadka shacabka, nimanka dhiigacabka ah ee caadaystay dhiiggooda barnaystay. War nolol ma ogola oo horumar ma ogola oo ma ogola xorriyad ma ogola oo aabbahaa muxuu kuu dhalay ayay u dilayaan dadka dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadii deegaan doorashada ka soo jeeday, waxaan ka codsanayaa maanta daruufta jirta ee dadkooda haysata, colbaa haysta, abaarina way haysataa. Abaarta Allah qaadaye, colka Allana inaan kaashanno, gacmaheennana aan isu geyno. Waxaan codsanaynaa in naloo soo gurmado oo imkaaniyaadka aan u baahanahay nalala soo gaaro. Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin. Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo doktora ka shaqeeya. Dhakhaatiirta ma daahdo, markastu waa ku diyaar. Cudurkii laga dayrsho degdeg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar. Indhihii daymadooda, aragooda daciifo, cisbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan. Dalmar Hospital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka caruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud. Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanibi iyo Soomaali ah. Cisbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen. Mana waa dugsi guudo duruus buu bixiyaayo da'irtu waxbaraay. Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina cisbitaalka Dalmar. Cisbitaalka Dalmar. Dalmar.